Faadumo, waxaad sheegtay marka hore, aan jeclaa inaan kaa wareysto arrinta la xiriirta in aad la hadlayso haddii aad madaxweyne noqoto Al-Shabaab. Inta aanan arrintaasi ku weydiinin, maxaad ku dooratay marka hore inaad u tartanto inaad noqoto gabar madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya? Waxaan u doortay inaan u tartamo madaxweynenimada ma ahan keliya inaan gabarnimo aan u tartamayo, laakiin waxaan u tartamayaa in aan awoodda iyo aqoonta aan leeyahay looga baahan yahay dalka Soomaaliya, looga baahan yahay hoggaanka Soomaaliya hoggaamin doona. Qof waxaan ahay wax bartay, qof waxaan ahay UN-ka iyo meelo badan kasoo shaqaynayay, qof waxaan ahay daacad ah, qof waxaan ahay kartida leh, dadkeedana jecel, dalkeedana jecel, oo diinteedana si fiican u haysato. Waxaan aaminsanahay hoggaanka Soomaaliya hoggaamin doona 2016 inuu ahaado qof intaasoo wax isku wata, ahna qof maxaan ku dhahaa dadka u shaqaynayo wax u qaban kara dalkana marxalad badan uu ku jiro ka saari karo. Waxaan aaminsanahay qofkaas aniga inaan ahay, saas daraaddeeda ayaan u tartamayaa madaxweynenimada. Ma isleedahay marka, Faadumo, awood baad u leedahay inaad hoggaamiso Soomaaliya, weliba adiga oo og xasaasiyadda dad badan ay ka qabaan marka laga hadlo dumarka? Waan aaminsanahay awooddaas inaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii shacabka Soomaalida fursadaas la siiyo inay u codayn doonaan qof ay aaminsan yihiin inuu dalka wax u tari karo oona kartidaas leh. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida, Soomaaliya haddii fursadaas la siin lahay in aniga ay u codayn lahaayeen. Laakiin sanadkan sida aan u jeedno fursadaas waa laga hor istaagay. Inkastoo laga ballan qaaday, ballantu waa laga noqday oo qabiilaa wax lagu soo xulaya. Qabiilkan waan ognahay in waqtigan xaadirka dadka ku shaqaysanaya qabiilkaas inayna rabin qof ama hoggaan fiican oo daacada oo dalka kasoo saari kara dhibaatadaas. Waa dad u bartay in oo la laaluusho, waa dad oo musuq maasuq u bartay, mana rabaan danaha Soomaaliyana uma fadhiyaan meeshaas. Marka haddaad weydiinaysa dadkaas haddii diyaar ay u yihiin hoggaan oo caadila inuu maanta Soomaaliya uu qabto oo gacanta ku dhigo, waxaan kugu jawaabayaa may ah. Waaye, inkastoo laga yaabo inaan qaldanahay, Faadumo, haddaan ku weydiiyo sideed u aragtaa in adiga oo dumara aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, aniga oo xeerinaya in Soomaaliya aysan ahayn dowlad Islaami ah oo ay tahay dowlad dimuquraadi ah oo aan kala saaraynin hoggaanka waddanka in rag iyo dumar qofku doono qof gaara qaban karo, sideed isleedahay dadka Soomaalidu gaar ahaan waa u aqbalayaan markaad ka hadasho wacyigooda? Sidaan kuu sheegay, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida in ayna waqtigan xaadirka ayna danaynaynin qofka hadduu dumar uu yahay ama rag uu yahay. Waxay rabaan waa qof caadile oo dhibaatada ay ku jiraan ka saari karo, oo ilmahoodii oo ku dhimanaya badaha ayago oo soo fula usoo socdo dalalkan shisheeyaha, oo maaragtay dhibaato ku qaba ilmahoodii oo caafimaad la-aan daraanteeda u dhimanaya, waxbarashadii ay seegeen, nabadina ay seegeen. Shacabkaas ma aha shacab maaragtay ka walwalaya qofkan dumar hadduu yahay ama rag uu yahay. Waxay rabaan qof oo dhibaatada ay ku jiraan ka saari kara. Midda ku saabsan maxaan ku dhahaa, haddii qof dumar loo ogolyahay dalka inay madaxweyne ka noqoto, waddanka waa waddan dimuqraadi sidii oo dastuurka Soomaalida uu sheegay, waddan oo diinta Islaamka maaragtay shareecadana oo lagu hogaamiyo ma ahan. Haddii uu ahaan lahaa dhibaatada maanta aan ku jirno anaga kuma aan jiri lahayn, dhibaatada shacabka Soomaalida haysan ma haysan lahayn, maaragtay naftarada iyo sharafdaradana haysata maantadan nama haysan lahayn haddii diinta Islaamka sax ay diin lagu dhaqi lahaa ama lagu hogaami lahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa dal oo demokraatig ah, waa dal oo dastuurkiisa uu ogol yahay ragga iyo dumarka isku inay sinan yihiin, isku si maaragtay ay hoggaanka ugu tartami karaan ama ay dalkaba u hogaami karaan. Faadumo, waxaad sheegtay inaad la hadlaysa Al-Shabaab haddii aad madax noqoto oo aad fariisato villa Soomaaliya oo aad Soomaaliya madaxweyne u noqoto, sideed ula hadlaysaa Al-Shabaab? Al-Shabaab waxaan ula hadlayaa sidii loola hadlay bilowgii markii dagaalkan uu bilaabanayay. Dadkii dhibaatada ku hayay Soomaaliya siiba warlordska loo yaqaanay bilowga loola hadlay ay dowladda usoo galeen. Al-Shabaab hadda ka hor waa dowladdan waqtigan xaadirka meesha haysata, way la bilaabeen in ay maaragtay ay la hadlaan, ay gacan u fidiyaan. Laakiin
nasiib xumo way sii wadi waayeen oo waa la joojiyey oo concept-igaana oo ay al-shabaab halala fariisto halala hadlo wax cusub ma ahan. Sababta aan u leeyahayna waa in lala hadlo ma aan inaan jeclahay. Qof maantana al-shabaab jecel ma leh, laakiin awood aan iskaaga celinno ma lihin waqtigan xaadirka. Ciidankeena ma ahan ciidan oo la kobcay oo maaragtay la dagaalami karo ama iska celin karo al-shabaab. Waqtigan xaadirka amisom 22,000 ciidan ayaa u fadhiso, askara u fadhiso Soomaaliya. Ayaki naftirkoodii la dagaalami waayo wax ka qaban waaye, maalin kasta dhiigaa la qubaa la daadiyaa. Marka al-shabaab in lala fariisto lala hadlo anigu maan arko dhibaato weyn inay tahay. Waxaan u arkaa wax dhibaato weyn ah in 212 milyan oo Soomaaliya in ay maaragtay dadkan al-shabaabka ay maalin kasto dhiigooda qubayaan oo masaakiintaas dhibaatada loo geysanayo. Al-shabaab Faadumo waxay diideen in la fariistaan madax Soomaaliya oo rag ah. Say kula tahay adigoo dumar haddaad madax noqoto xitaa inay ku aqbalayaan inay kula fariistaan ay kula hadlaan? Waxaan aaminsanahay maadaama aniga oo qof dumar aan ahay in markii aan gacan aan maarata aan u taagno oo dhahno kaala soo fariista, waxaan aaminsanahay inay na maqlaan ay soo fariistaan sababtoo ah guriga ay kasoo kacaan hooyaa joogto, guriga ay kasoo kacaan xaasaa joogto. Qofka marka u dhaqaayo oo cuntada miiska usoo saara u shaqaynayo waa dumar. Dadkan dad banaan ka soo baxa ma ahan dad annaka nagu dhex jiro waaye. Waxaa loo baahan yahay in xataa shacabka ay arkaan in dadkan la siiyo fursad oo miiska lasoo fariisiyo, hadday diideenna lala dagaalamayo ama iska celin karaa ama wixii kaleoo markaas loo baahan yahay, tallaabihi kaleoo loo baahan yahay laga qaado. Laakiin waqtigan xaadirka shacabku waxay aaminsan yihiin inay Itoobiyaan kala dagaalamayaan, Kenyaatki inay la dagaalamayaan. Shaqadii ay dowladdan gabtay ay waxay aaminsan al-shabaab inay hayso. Faadumo dayib, ma waxaad aaminsan tahay al-shabaab inay yihiin caqabada keliya ee hortaagan Soomaaliya inay dowlad noqoto? Ma aaminsanay al-shabaab keli ma aan. Al-shabaab quwada kasii waaweyn ayaa meeshaan ku jira, taas daraaddeedan waxaan u leeyahay fookaha iyo energiga lagu dhameynayo ayaka meelo kale la saari karaa. Dadkan war hadda macquul miya qof inta soo baxay ama dad inta soo baxeen baabuur soo saareen 200 oo toon qarax ah oo hotel inta imaanaya qarxinaya? Waa waxaad ii sheegaysaan dad aan u jeedinayaa ayaa jiraan. Ciidan aan la soconin maana ugu sheekeynaysaan ama dad aan ogeyn oo maalin kasto waxaan ay dhacayaan oo dhiigan masaakiinta la qubaayo, wadadaa dadkan ku hoos gambanayo ku hoos dhuumanayo. Dadkaas waaye dadka aqaba weyn aniga aan u arka inay maxaan ku dhahaa ay Soomaali ku hayaan. Al-shabaab waxaa waaye qeyb yar oo ayaga ka mid ah, laakiin waxyaalo quwada kaleoo kasii waaweyn ayaa ku gambanaya gadaashooda ku jira. Aan u baahannahay markaan dhahno waan fadhiisanaynaa dadka lala hadlaynaa, dadkaasaa soo bixi lahay oo ayagana waqtigooda markaas sida loola maxaan ku dhahaa jid iskaaga marin lahay lagu dhaqaaqi lahay. Laakiin waqtigan xaadirka kuwaas waa gambeyn waana dhuumay meela ku dhuunteen. Al-shabaab waxay jiraan oo keliya marka la eego magacoodana la maqlay muddo 10 ah. Waddanka Soomaaliyana waxa xal loo laayahay 26 oo haba yaraatee lagu guuleysan laayahay in Soomaaliya dowlad rasmiya oo dalka wada gaarta laga dhaliyo. Marka adiga maxaa kuu muuqda isleedahay aan al-shabaab ahayn oo khatar ku ah waddanka Soomaaliya, khatarna ku ahaa al-shabaab ka hor welina jira? Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada hadda ugu weyn oo dalka haysato shishaayahaas aan ka hadlo, cadowgaas aan ka hadlo, waxaaba kasii daran kuwa hoggaanka haya waqtigan xaadirka oo dalka noogu dhex jira oo Soomaalinimadana nala qaybsanaya oo nala sheeganaya. Sababto dadkan markiisa hataa Itoobiyaanka markuu dalka soo galaya dadaa keensadeen in ay dadka dhibaataysan dadaa ka dambeeyo. Marka waxaan ku leeyahay anigu dhibka ugu weyn waa hoggaan la-aanta Soomaaliya waqtigan xaadirka haysato. Markaad eegto xaaladda maanta waddanku marayo, sida dhibaatadu u jirto, sidaas dadkii Soomaaliyeed isugu qasan yihiin, oo dadkii Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah oo Soomaali ah aysan aaminsanayn qaran Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed kala qaybsan yahay, laga cabanayo cadowgii Soomaalida oo fursad u helay in Soomaalida uu kala qaybiyo, adigoo dib u eegaya in 2007 2006 Soomaaliya ay soo galeen ciidamo ajnabi ah oo dariska gaar ahaan Itoobiya, dadka Soomaaliyeed 2009 ay xoog isaga saareen iyagoo aan ciidan qaran adeegsanaynin, haddana ciidamadii sidaa ku baxay maanta iyagoo shaar amisom gashan ay joogaan, 50,000 oo Soomaaliya lagu dilay Soomaaliya, dadkii dilay aan maxkamad la taagin,
dadki soomaaliyeed qaarkoodna ayban baa u muuqan dadka 50,000 qof ee lagu dilay gudaha dalka, waxaasoo dhan markaad eegto cadowgii iyo gacalkii soomaalidan la kala garanayn ma kula tahay? Lama ahan, cadowgu baan ognahay qofku u yahay ama dadka yihiin. Soomaalidan waxaan aaminsanahay qof shaki uga jira taas ma jirto. Waqtigan xaadirka dadka daacadda u ah dalka waa dad faraha lagu tilin karaa. Ilaahay amarkiisa dadka qof walbaba jeebkiisu ka fikirayaa, qof walbaba wuxuu rabaa sidii oo maaragtay jago uga qabsan lahay dalkaas, wuxuu rabaa sidii oo maaragtay lacag meesha uga soo saaran lahay. Marka dhibaatadii dalka haysatay, dhibaatadii shacabka soomaalida haysatay, daday business ka dhigteen oo maaragtay maalin kasta ku nool dhibkaas. Marka anigu waxaan aaminsanahay shacabkii saaray iska saaray 2009-kii weli way joogaan, soomaalinimada weli waa jirtaa. Insha allah maalin maalmahan ka mid ahna waa laga soo bixi doonaa dhibkan, waqtiga qaadan doontaa laakiin waa laga soo bixi doonaa. Oo soomaali sidii ahaan jirta way ku noqon doontaa, laakiin waxay u baahnaan doontaa dad badan oo anigoo kamid a iyo dad kaloo kamida oo ayakana soomaaliya maarata daacad u ah inay inta isu wada imaadaan, ay maaragtay xoogooda ay hal meel iskugu keenaan, maskaxdooda hal meel iskugu keenaan, ay dalkooda wax u qabtaan. anigu ma aaminsani dad badanaa markay hadlayaan waxay ka dhigaan soomaaliya in ay u dhammaatay oo waxba aan laga qaban karin. anigu taas ma aaminsani. horumar waa la gaarsiin karaa dalka, nabad waan heli karnaa, waana heli doonaa insha allah, laakiin waxay u baahnaan doontaa dagaal culus. dagaalkaasta waa la qaadi doonaa, ma ahan mid hub lagu qaado ama dhiig lagu qubo, waa mid maskaxiyeed oo si maaragtay aqoon ku salaysan lagu qaadi doono, oona wax lagu qaban doono, oona nabad lagu soo saari doono, oo soomaaliya godka ay ku jirto looga soo saari doono. 56 sano ayaan maanta xornahay. 56 sano kadib inaan ka warwarno madax bannaanideenna, xuduudihii waddankeenna ay furan yihiin, dadkeenii ay kala daadsan yihiin, dalkii qaybsan yahay, maxay kula tahay Faadumo? anigu xanuunay ila tahay shalay dadaa u dabaaldegaya 56 sano. Twitterkayga anigu waxaan soo saaray anoo kala dhigdhigaayo sida aan u arko 56 sano. walle waxaan u arkaa wax maaragtay aad iyo aad looga danqado inay tahay in dadkii dhiigga u qubay u daadiyay Soomaaliya oo dhibkan ogeyn soo mareen maantay in maaragtay dhibkii ay soo mareen la ilaabay oo dalkii la gadaayo oo dhibaatada weli ay socoto, wax lagu farxo umaan arko ama wax maaragtay lagu dabaaldego umaan arko. waxaan u arkaa wax ah in maaragtay shaqadii la rabay inaan gabnay oo aan qaban weynay. waxaana u arkaa dagaalka hadda inuu bilaaban doono meeshii ay waarid keenay oo xorriyadnimadeenu u dagaalameen maaragtay ay ku go-een ay dhiigood ku daadiyeen, shaqadii haddana maanta inay annaka noo bilaaban doonto oo ilmaheenina ay sii wadi doonaan, taasna ayaan daro waay. meeshii laga rabay inaan degno oo dal maaragtay dalalka kale la tartamayo oo maanta jago fiican maaragtay kaalin fiican Afrika ka haysta intaan ka ahaan lahayn, maanta in aan noqono dad lagu qoslaayo, farta lagu fiiqaayo, marka la rabo in lagu gilgiliyo dadkooda la yiraahdo ma wax rabtaan Soomaali kaleeto inaan noqono, wallahi ayaan daran u arkaa. taasaana aad iyo aad aan uga gurta waxaanuusanahay, taasaana igu qasbaysa inaan dalkayga aan u ordo oo maanta aan usoo istaago aan dhaho waxaan u qabanayaa. eedan yaa iskale nus qarni kadib inaan maanta aan dhibaatada aragta ku sugnaano, eeda yaa leh? eeda hal qof male, eeda anaka dhanayna saaran tahay. eeda waxaa leh dadka qabiilka isticmaalaayo oo maxaan ku dhahay anaka aan shibka leenahay oo qaarkeenna xataa aan lacag aan maarday intaan u gurbin aan u dareyno, dembiga anaka dhanaan leh. inta ka fariisatay wax u qaban weysa dalka ayagana waa dembiilayaal oo ku fiirsanayeen 25 sano oo hadda 26 sano aan ku socono, ma fahantay? kulligeenna haddaan soomaalinaan aan runta isu sheegno, kulligeena dembiilaan ahna, waqtigan marxaladda dalka uu ku jirana annakaa meeshaas geynay oo u waan. aada baad u mahadsan tahay Faadumo Qaasim Dayib, aada baan kugu mahadcelinayaa Faadumo.